waraa hadaan dheer xamar nahay anagu igaar waxaanu naqaan waanu garanayna war heer xamar oo hadaan anagu heer wuqooyinahay igaar walay naga tii waxa laali waxaanu naqaan jiray dhibaatadii naga soo martay waa tan daawad wariyare war habeen baan seexday saqdii dhex markay had baan riyooda gabadha ma taqaan laalaashim safood ayaan ku riyooday caashaqanku iyadaay kaalaw tarata uga go'ay kisinki kama iina iti halka marka marisi baan toos waan iska la dhaxkaa ana haaji dhooso kugu dhibin sariirto bilo iyo dheera kaa dhacaya baan noqon ninkii dhammaad laa usha galooda iskabaynaay halkaa marka maraysa dabadna gabadhii baanu is-afgarannay aabbaheed ba anigaysiiyey hooyadeed baa tii calaamaydan ku dhacday daanyeera dhala mukulaal dhala anigoo naxsan baan isla gabadhan waan kaaro waan iska guursaday scandinavianku deganay yurub baanu deganaa waanu soo guurnay iyadoo uur la gabadh dhalayso muqdishoaanu nimid dhakhtarka markaa waa riyo qaar ba isna waxa xilligaas waa 1919 waxa soo nabeen ma riyo been taqaan sidoo waa lagu qabsan riyo waa bil aqli mug 1919 markay ahayd ayaa waxaanu muqdishoaanu ka soo degnay waxaanu dhakhtarkan la ilaa soos nin heer waqooyin quraanka garay kulli ninkaas uu iskaranayo oo aniga sheegay ninkiyow ayaanu yeedho ninkii baan wada soconaa hawshii bay la galay gabadhii ba dhakhtarkii baa nag finish ilmihii buu ilaahay ku adkii markii laba isho ku jirta maalin labaad aanu isla kulliba calaamad dhalaysa baan ku dhakhtarkii maxay dhashay udhi laba igaar inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun naxdin baa halkaa laygu dhuftay laba igaaraa haa ninkii heer waqooyiga baan ku dhaha riyaha saaxiib laba igaar bay gabadhii dhashay baa lalay labada igaar waa maxay inta qosli qosli bu hadday ugu yaraadaan labada igaar ay sheegin waa laba waraaboo dhala habartii baan guriga ugu tegaysa waxaan dhay laxyee laxdu dhashay shuru baa ku dhashay ma odhan hadda waa ceebay waxaan caadi ahayn baa tawa taas wax ka gurad wata calaamo dhashay gabadhii ay tii maxay dhashaan hadday laba igaar bay dhashay ay inta farxad tiri alxamdulilaahi inaa lillaahi niyad buu tiri naamayadoo gabay inantaadi igaar dhashay baan dana leedahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin xawiyaan markaa igaaradan ugu waraabayaal dhalaan haysta xaa ka siiya xaa ka walaxa alxamdulilah alshukrulilah sidii xasan ninkii magaca laa xabaglaha war habartani miyay waaran ilaahayyaa buu kuri habartii baa nala kala jiyay way soo raacad dhakhtarkun baanu ninkaas lahaa waraabayaal buu soo sariyay gabadhii oon islaa dee soo qabo soomaalilan xagganu soo carar ayuun baa arkaysaa meeshii ba waxa jooga laba inan oo quruxdooda la yaaba dhakhtarkii baan kula caraysaa bow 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 markaa waxaan maqli jiray kelmaad aanad aqoonin eri aada u qaariyo